si loola xisaabtamo hay'adaha fulinta maamul goboleedka Hirshabelle gaar ahaan wasaaradaha ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxa uu daafuray shirka madasha ee gaasimiyasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle شركان نو انت بدن سؤال لو ويدين يا غاسمية شقود اسلام اركان اي كسو بندقين وحيابيه يا خبتين انت مدحلات كا اي جوغين ايا وحا لسو بندقين وحيابا بدن او كساب سن هرمار انت ادي قد بولشدا اي ديگان دا مامل قبلات كهير شبالة مركا وكولان كوسو ادلا دي كدي بورفيديان كوحا لهدلي وزير دولها وزارة دا ورفا فنتا حكومة دهير شبالة حلبان عمر محمد سوماني بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وايتاريغ وكو بيغان تهي لحي يوتوبانكا بيشا لوليو سند كلاباكون سدحي لباتنكا مدحوناها دولة دهير شبالة مدانة علي عبدالله حسين قول لاوة ايا ما أنت عاسمات دولة دهير شبالة مقالة ده جوهر وحا او كفوري شركة مداشا اقاسمياشا قود اي دولة دهير شبالة شركة او اي كسوقي بقلين اقاسمياشا قود اي وساردها دولة دهير شبالة ayaa looga hadli doonaa muddo laba cisho ee soo socota wax qabadka baaxadda leh ee agaasimayaasha ay ka hayaan wasaaradaha dawladda Hirshabelle agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda Hirshabelle waxa ay mas'uul ka yihiin hawlaha maamulka iyo wax qabadka wasaaradaha dawladda waxana sidoo kale ay mas'uuliyadahooda kamida holmaalmeedka wasaaradaha iyo xaqiijinta hawlaha socda si waafaqsan sharciga waajibaadka wasaaradaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda Hirshabelle waxa ay laf dhabar u yihiin horumarinta dejinta iyo hirgelinta qorshaha xukuumadda sidoo kale agaasimayaashu waxa ay wakiil ka yihiin xukuumadda dawladda Hirshabelle hadaba si loo taabagaliyo qaabka isku xirnaanta ah xiriirka iyo iskaashiga hay'adaha dawladda waxa muhiim ah in la dhiso madal ay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay ku mideysan yihiin isla markaana qayb ay ka noqonayaan gudoomiyasha gudiga madax bannaan ee dawladda Hirshabelle ujeedooyinkaasi guud ahaan waxay qayb ka ahaayeen hordhaca kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar isla markaana uu daafuray madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe waxa sidoo kale madaxweynaha uu dhageystay warbixino baaxad weyn oo uu ka dhageystay xubnaha agaasimayaasha qaarkood gaar ahaan kuwa mashaariicaha kala duwan gacanta ku haya kuwaasoo iminka mashaariicdoodu ay ka socoto deegaanada dawladda Hirshabelle haddaba haddii aan soo qaadano qayb ka mid ah ujeedooyinka shirka laga leeyahay muhiimadda iyo ujeedooyinka loo qabtay shirkan waxaa ka mid ah in la dejiyo isla markaana la aqoonsado si rasmi ahna loo hirgeliyo unkida madasha xiriirka iyo iskaashiga agaasimayaasha guud ee dawladda Hirshabelle qodobada kale sidoo kale muhiimadda kulanka loo qabtay ama shirkan loo qabtay ama loo daafuray maanta waxaa ka mid ah in la abuuro jawi suurtagelinaya wada hadal iyo wada tashi hay'adaha dawladda dhexdooda ah oo wax ku oola isla markaana diiradda lagu saarayo mabaadiida iskaashi ee heer farsamo waxaa sidoo kale ka mid ah ujeedooyinka shirka loo qabtay in la helo madal ay agaasimayaasha guud ee hay'adaha dawladda ay isku dhaafsan karaan xog xirfad iyo khibrada aqoonta ah oo ay leeyihiin todobaadkii aynu ka soo gudubnay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka socday kulamo isla xisaabtanka oo lala yeelanayay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar